maayarka magaalo madaxda gobolka gabile gabileena waxa uu baabuur ku wareejiyay xarunta dareelka agoomaha ee magaalada gabile gudoomiyaha golaha deegaanka degmada gabile ahna maayarka magaalada gabile maxamed amin umar abdi ayaa maanta xarunta dareelka agoomaha ee magaalada gabile ee caasimada gobolka ku wareejiyay gaari nooha ah oo maayarku ugu talagalay inuu adeego da'yarta iyo barbaarta agoonta ah ee ku jirta xaruntani isagoo ahmiyadda siinaya horumarinta xaruntan waxaana goobjoog ah halkani maayarku ku wareejinayay gaariga maarkugeenka degmada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xarunta agoomaha ee magaalada ugurna waxa halkaas ka hadlay maayarka magaalada gabile maxamed amin umar abdi iyo ku-xigeenkiisa cabdi yuusuf goolle oo ka warbixiyay gaari الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم لك الحمد ولك الشكر إلهي بين أمها نقنا نمعادنا هاي نوع حسليو نمعاد بلا نسقاننا إلهي هاي نوع قرده مركا انتا لغي ما دو ألقنا نتشوقنا وحرون تي دريال كعرورتا مغالة قبلي قبل كقبلي دولي قاهايد وانو كوري چين انو gaari nooha ah oo ay xaruntu yeelan doonto oo ku biiri doona hantida xarunta isla markaana loogu adeegi doona xarunta waa xarunta caruurta runtii agoonta lagu daryeelo tiro ka badan 100 caruur ah ku jira wax weeye xaalado kasta dewe iman karaan iskuulaad baa jira bareefada jira ay dhigtaan noloshii caadigii baa jira runtii aad iyo aad bay baahi ugu qabeen gaari xaruntu leedahay oo loo adeego waqtiyada qaar de xaalada emergency ay iman karto oo xilli wax weey habeenimo oo kala hadii ku soo hagaagto dawey adkaanaysa inay runtii gurmad galaan marka waxaan ugu tala galay runtii marka maamulka xaruntu noo soo gudbiyay inaannu ugu deeqno ilaahay subxaanahu wa ta'aala xaruntani waxa ka mid tahay xarumaha dawliga ee dawladdu gacanta ku hayso oo laba dhinac dawladda hoose gabile iyo wasaaradda waxbarashada ay runtii mas-uuliyadeeda ay gacanta ku hayaan oo ay muxuu ahaayey hadday iidaanka tahay iyo hadday kabka kale ee wasaaradda tahayba ay iyagu si joogta u bixiyaan sidoo kale waxa si joogta gacan ugu leh allah ha ka jisaysiiye ganacsada jaamac oomar intaa marka laga yimaado de baahiyaha imaada dad muxsiniin oo fara badan baa ka qayb qaata oo aan la soo koobi karayn ilaahay baan runtii khayr iyo xasanaad u weydiinanaa xaruntan daryeelku oo dhallinyaro da'yara oo caruura la isku keenay waxay u baahan yihiin in loogu adeego gaari taasi oo kulba baahiyaha meeshii jirtayba gufeynayno insha allah sayn cushaba wax yar ugu kabayno waxa la yiraahdaa caana ari waa hirbo shaqadu waa hirbo boqolka laxada la isku daraa dhiil weyn caana laga lulaa marka gaari yar sayn cushaba gaari meel u geynayno marka dambe insha allah wada baabuur baan noqon doonaa ma sidoo kale halkaas ka hadlay gudoomiyaha xarunta agoomaha gabile axmed dheere iyo sidoo kale mustafe waxaana ay maayarka uga mahadnaqeen gaadhigan maanta waa maalin runtii farxad weyn noo ah dhammaanta iyo maamul iyo shaqaale iyo caruurba haddii aanu nahay annagoo isku duuban xaruntii agoomaha waxaa noo suuro gashay oo maanta aan ka gudoomaynaa maamulka degmada gabile gaar ahaan duqa degmada gaadhiga inaga dambeeya oo runtii muddo dheer markasta marka baahiyaha xarunta aanu ka sheekaynana anugu soo horreysiin jirnay halka ugu sarreysa kaga jiri jiray marka waxaan leenahay aada baad ugu mahadsantihiin ilaahay idinka abaaliyo annagana waxay noo tahay farxad weyn iyo waxtar weyn in maanta nalagu wareejiyo gaari ay xaruntu yeelan doonto oo ka mid noqon doona hantida xaruntu leedahay waxaan golaha deegaanka degmada gabile aada ugu mahadnaqaya duqa magaaladaba kuwaasoo waxqabad fara badan ka qabtay xarunta aadna noogu hiilo noogu dhiirigeliyey gaarigana aada baahiyo fara badan buu noo daloobayaa ha noqoto adeegii waxbarasho ku caafimaad ha noqoto ku adeeg kasta ha noqoto aada iyo aada baa loogu baahnaa marka insha allah anagana maamul ahaan waxa nagu waajib ah inaan safihii loogu talagalay u isticmaalno oo ciyaalkii loogu adeego oo baahiyihii loogu talagalay loo soo keenay inaan sidoodana insha allah ugu isticmaali doono waayo la xajiyay telefishinka qaranka gabile.